السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكن وبرش ميريا وحن ما انتي دي صوبة ديكتو نا قد دبقالك همتي تقارنك قد وصات بكلها وكلة دي جمهوري دي سومالي لان او قد وميوي هاي مصطفى خيرية يحبنا هكالي هالو دينا دلاء اسلو كلها اي قد داسي دبقالك همتي تقارنك ما انتو حيلو كلمين مسؤولك وغسر هي هاي دي شغالها نقارنك اما هاي دي شغالها قد قارنك waxyaaba fara badan oo markaasi arrintooda ay khusayso aynu qayb ka mid ah idinla wadaagi doonaa iyaga iyo guddi ahaan ama madaxda guddida ama xubnaha u qaybsan hawshan ay markaasi kala hadlayaan guddidu ay ugu yeedhay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ayaan wax yar idinkala wadaagi doonaa bal guddidaasi oo aynu hore u soo aragnay qaybo kala duwan oo ka mid ah laamaha dowladda haddii wasaarada yihiin iyo haddii ay hay-ada yihiin ama ay yihiin qaybaha maareeyayaasha ee markaa hoos yimaada qaybaha kala duwan ee qaranka. Arrintii markaa halkan maanta ay isugu yeedheen bal wixii markaasi nagala soo kulmay ama naga soo gaaray ayaanu idin soo gudbin doonaa fikirka komadka laiga iyo waxyaabaha logica ah ee lagama maarmaanka ahba halkan ayaynu isugu soo bandhigi doonaa birch media kule fadlan subscribe-ka iyo laiga inta حيلودن والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تلو ذاكنا وين ودها مودنا قدومي أرين توقو بدنا حلبانا ده قولو لبيس ديتنك قبلا ديك سوكلا بحين مركا قيلوينك قبلا ده كيما ده حلبانو بيسوق عدا مركا حلبان كاسم با واج بسكا سارة إني قدقي هوشا مسؤول كاعد وقارسيو حير كانو حنو سميسان ودن بي حير لمبر 97 2022 إنا ينو هادو الله كرد يقول ديكو كرد بحم إلي العقلية دي بنادة بينو ويكلدوين يعني وعلي عقلية ينو نسكوكين لكن وحي ينو قرم إنا ينو كاسا ينو سوشيال كونتراك آد بادو هذا الشيء عرما شقالة آد بادو هذا الشيء قف كردنتا قف كردوفا وأنا أقول شيء يوقف الشخص هو أي مشكلة. صدق هذا الوقت. وأنا في عيني أنا تقدرتو كالغا ساري. أنت من أنا هين اللوت عدي شخص يسالين. أنا تكتب هين. إلا صدق هذا الوقت الشيخ كيلو فيها شيخ. كالغا ساري. وأنا الشيخ تي كيدن تي. وكي شخص هو أي شيخ تي. ميانو تشرين ميدا أنت من أنا شخص كالغا ساري. وأنا أقول عادي. و سويش اللي و كويس سؤال كلن كيو دم بيجي قدي كلن كيو دم بيجي قدي قلت له ده من ده قدي هاي ده شغلة دول قرب يلاك قف كلو تعدي نزولي بنا جسها هاي ده هانا نقول بزول جوز سوينا قف كلو تع قف كلو تعديو أنا قال اللي ودينا مالت قيامة قف كلو تعديو أنا قال اللي ودينا مالت قيامة مركا ما waxa lagu tacadiyay si kama oo ku tala gala mise waxa lagu tacadiyay si aan ku tala galayno qofka binaadamka ee binaadamka noqon lagu ka dhici karaa waxba ka dhacay waa arrin markii runta u baahan in la eego qofka shaqaalaha xeerka iyo qawaaniintu waxay xaq u siiyeen inuu dacwado soo lahan xafiiska cabashooyinka ee hay'adda shaqaalaha ama maxay hay'adeen xafiiska gudoomiyaha intaas oo cabashaati maada maalin kasta oo u dhaxaysa shaqaalihii wasaaradda shaqaalihii hay-adda iyo masuulkii markaa u sarreeya meesha oo fara badan markaa feershanna wuxuu ka imanayaa qofkii masuulka ahaa feershanna wuxuu ka imanayaa qofkii shaqaalaha mararka qaarkood inaad labada baalans karaysaa bini-aadam baa tahay wax laga yaabaa inaad ama wax miskareyn karta ama aad wax aanad miskareyn karin marka badanka qofkaasi anagu xoogga waxaan saarnaa oo runtii muhiimadna noo ah inaan wareysano la kulanno weydiino haddii cabashadaas ay timaado waxaan ku nidhahnaayo noo xeera inuu soo qoro cabashada marka koowaad uu soo gudbiyo oo detailkeeda u galo taasi marka haddii cases ay dhaceen waxaa laga yaabaa intaasoo case oo dhacay bilo ka hor inaan anagu saxnay imanka gadaal ka saxnay waxaa laga yaabaa haddii case-kii markaa
qofkaasi lagu tacadiyay oo qaladkii de markaa la baaray kadib waan ogaano aniga mas'uuliyadayda tahay waajibto kitaab u dhaarnay inaan qofkaas saxno anigu goolku doonaha jooga ma degmadu doonaha jooga wasku kaaymi shaqalaha marka taas runtii de hadayn wax detail ahayno specific anaga jecelina saxno anagaana diyaar u ah taasi waxaan kaga gudbayaa goormay yalatay gudido kulankii gudbiyay koordinaatada specific maalin heblaayo waxaan u baahanahay inaan ku noqdo recordkay waxaan u baahanahay inaan ku noqdo archive-kay waxaan u baahanahay inaan ku noqdo minute-kii marka waqtiga laga baray laakiin waxaan idin la soo wadaagi karnaa iyadoo qoraal waxaan ku akhriyaa qodobka 12-aad ee xeerkan hor yaalla xeerka hay'adda shaqaalaha qodobka 12-aad kulamada qodobka 12-aad farqadiisa labaad kulamada joogtada ah waxay guddigu qabanaysaa toddobaadkiiba hal mar toddobaadkiiba inaad mar kulantaan ayay xeerkaydu ku yaalla adigoo ninku waxa weeye dee ku kala cadaan waayay xilligaad kulantay mid dambeysay ma kala cadaan waay sebtembar ba markii horena markaad ku daraysay guddida intaad kulantay waad sheegtay markaa toddobaadkiiba mar inaad kulantaan miya dhacdaa sida xeerka qabo kulanada guddidu madana guddoomiye way badan waa kuwaan joogtahayn iyo kuwa joogtaaba guddiyada commissionerskiina waxay ku jiraan guddiyo fara badan oo aan kuu sheegayo xafiiskani waxay ku leeyihiin on daily basis shaqada socotaa rool bay ku leeyihin oo tusaale ahaan imika xeerkan imika aan sheegayno ee aan gacanta ku hayno commissioner baa gaadhgareeya oo ka shaqeeya habraacyada ka dhalanaya waa yimaada xafiiska oo intaasoo jeer aan kulanna ka yeelana waxaa jira guddiga cabashooyinkan sheegaya guddiyada kalean sheegaya maxay ahayday imtixaanaadka la qaadaya guddiyada kale ee maxay ahayday dib u habaynta mashaariicda socotoo dhan member bay ka yihiinoo rool bay ku leeyihiinoo waa involve xubnahaasi markaa guddiyadaasi shaqooyinkoodaasi on daily basiska waxay ku jiraan guddiye ku jiraan anigu aan ku dara mar kasta tallaabo kastoon qaadayno guddi baa maamusha oo guddigaasi xubin waxaa ku jirta shirarkay ka qayb galaan shirarkay jaargareeyaan shirarkay maxay ahayday goobjoog shaqadii guddiga guddoomiye maan gelin waa ku yaro saxaya demeesaa u shaqaysaan maan gelinba saad guddiga u shaqayso iyo shaqooyinka qabataan maan gelinba kulamada guddiga toddobaadlihii waa kuwa joogtaa iyo kuwa aan joogtaan kuwa joogtada iyo kuwa aan joogtada labadaba xeerka la jeediyay waa kuwa joogtaa iyo kuwa aan joogtaahayn kulamada joogtada toddobaadkiiba hal mar bal kelmada khiyaadmi de waa kuwa kuwa joogtaa iyo kuwa aan joogtaahayn guddigu waxay qabanayaan toddobaadkiiba hal mar waa taan kuley kuwa joogtada ahayn isla qodobkaasa with due respect anigoo mudane xildhi baan ama guddoomiye kugu ixtiraamayaa guddiyadu kulanadoodu waa recording xafiiskaana yaallaa haddaad u baahatana detailka wuu yaallaa duruufo way dhici karaan way iman karaan way jiraan ma dafireyno oo kuma odhanayno every week baan kulanaa koodhan maayo anu koodhan maayo duruufaa jira oo imika kulanadaadu igu yeedhiba duruufaa jira soo maan uga baqan isla qodobka 22-aad farqadiisa 1-aad iyo 2-aad waxay tilmaamayaan go'aanada guddiga imika waxaan ka hadlaynay adna aad sheegtay leefalka ay ku timaado cabashadu qof shaqada waxa weeye marka in laga saaro la doonaya inay gobol ka soo bilaabato dhiigkii la soo gaadha mar dambe soo idinkadii timaado guddiga waxay saaro kama dambays marka go'aan la qaadan dhowrme waa timika dhowr ku tashiiday burcadad liiska an waxaa ku hayaa 30 qof oo burcaadan ku haysa tirada numbarka intaa la-eg ma keligaabaa go'aan ka gaara mase sida uu xeerku waajibinayo go'aan guddi baad ku gaadhaana weliba kiiskan ma go'aan guddi baad ku gaadhayno ma nala wadaagi kartaa inuu go'aan guddi dhacay go'aankii guddigee qoraalka ahaa mase waa go'aanad keligaa gaadhay qof lagu tacadiyo annagana la weydiinaya maalinta qiyaama marka ma waxaa lagu tacadiyey si kama oo kutalagala mise waxaa lagu tacadiyey si aan kutalagala ahayn oo qofka binaadamka dee binaadam bayno qalad uu ka dhici karaa waxbaa ka dhacay waa arrin markii runtaa u baahan in la eego
qofka shaqaalaha ah xeerka iyo qawaaniintu waxay xaq u siiyeen inuu dacwado tusaale ahaan xafiiska cabashooyinka ee hay-ad shaqaalaha ama maxay ahaydeen xafiiska guddoomiyaha intaasoo cabashaa timaada maalin kasta oo u dhaxaysa shaqaalihii wasaaradda shaqaalihii hay-adda iyo masuulkii markaa u sarreeya meesha oo fara badan marka feershanna wuxuu ka imanayaa qofkii mas-uulka ahaa feershanna wuxuu ka imanayaa qofkii shaqaalaha mararka qaarkood inaad labada baalans karaysaa bini aadan baa tahoo wax laga yaabaa inaad ama wax miskarayn karta ama aad wax aanad miskarayn karin marka badanka qofkaasi annagu xoogga waxaan saarnaa oo runtii muhiimadna noo ah inaan wareysanno la kulanno weydiino haddii cabashadaas ay timaado waxaanan ku nidhaahnaayo noo xeera inuu soo qoro cabashada marka koowaad uu soo gudbiyo oo detailkeeda ugalo taasi markaa haddii cases ay dhaceen waxaa laga yaabaa intaasoo case oo dhacay bilo ka hor inaan anugu saxnay imanka gadaal ka saxnay waxaa laga yaabaa haddii kayskii markaa qofkaasi lagu tacadiyey oo qaladkii dee markaa la baadhay kadib waanu ogaano annaga mas-uuliyaddayda tahoo waajib tahoo kitaab u dhaarnay inaan qofkaa saxno anugu gobolku doonaha jooga ama degmadu doonaha jooga waa isku kaayimid shaqaalaha qaran marka taas runtii dee haddaynu wax detail ahayno specifica annagaa jecel inaan saxno annagaana diyaar u ah taasi waxaan kaga gudbayaa goorma yeelatay gudido kulankii ugu dambeeyey koodhan maayo dee specific maalin heblaayo waxaan u baahanahay inaan ku noqdo rekoordkayga waxaan u baahanahay inaan ku noqdo arkiifkaygi waxaan u baahan inaan ku noqdo minutkii markaa waqtaa laga qoray laakiin waxaan idinla soo wadaagi karnaa iyadoo qoraal waxaan ku akhrinayaa qodobka 12aad ee xeerkan hor yaala xeerka hay-adda shaqaalaha qodobka 12aad qodobka 12aad farqadiisa labaad kulamada joogtada ah waxay guddigu qabanaysaa toddobaadkiiba hal mar toddobaadkiiba inaad mar kulantaan ayay xeerkaydu ku yaalla adugunaimika waxa weeye dee kuu kala cadaan waaya xilligaad kulanteen ugu dambeysay may kala cadaan waay sebtember ba markii horena markaad ku daraysay guddiyada intaad kulanteen waad sheegtay markaa toddobaadkiiba mar inaad kulantaan maya dhacda sida xeer qabo kulanada guddidu madane guddoomiye way badan waa kuwaan joogtahayn iyo kuwa joogtaaba guddiyada commissionaireskiina waxay ku jiraan guddiyo fara badan oo aan kuu sheegayo xafiiskana waxay ku leeyihiin on daily basis shaqada socotaa rool bay ku leeyihin oo tusaale ahaan imika xeerkan imika aan sheegayno ee aan gacanta ku hayno commissionaire baa gaadhgareeya oo ka shaqeeya habraacyada ka dhalanaya waa yimaada xafiiska oo intaasoo jeer aan kulana ka yeelana waxaa jira guddiga cabashooyinkan sheegaya guddiyada kalean sheegaya maxay ahayday imtixaanaadka la qaadaya guddiyada kale ee maxay ahayday dib u habeynta mashaariicda socotoo dhan member bay ka yihiin oo rool bay ku leeyihin oo waa involve xubnahaasi markaa guddiyadaasi shaqooyinkoodaasi on daily basiska waxay ku jiraan guddiye ku jiraan oo anugu aan ku daro mar kasta tallaabo kastoon qaadayno guddi baa maamusha oo guddigaasi xubin waxaa ku jirta shirarkay ka qayb galaan shirarkay jaargareeyaan shirarkay maxay ahayday goobjoog kulamada guddiga toddobaadlihii waa kuwa joogta iyo kuwaan joogtaahayn kulamada joogtada toddobaadkiiba hal mar bal kelmad daakhiyaadmi dee waa kuwa joogta iyo kuwaan joogtaahayn guddigu waxay qabanayaan toddobaadkiiba hal mar waa taan kuley kuwa joogtada ahayn isla qodobkaasa with due respect anigoo mudane xildhibaan ama guddoomiye kugu ixtiraamayaa guddiyadu kulanadoodu waa recording xafiiskaana yaallaan haddaad u baahatana detailkoo wuu yaallaa duruufo way dhici karaan way iman karaan way jiraan ma dafirayn oo kuma odhanayno every week baan kulanaa koodhan maayaanu koodhan maayo duruufaa jira oo iminka kulanadaadu igu yeedhaba duruufaa jira soo maan uga baqan marka anagu runtii ehelkaasi priority number 1 bay looyihin qofka dhintaa in ehelkaas
liiska wasaaradda waa anigii xildhibaanka maxamed runtii ugu daray marka hore su-aashiisa wasaaradda waxaa ka yimid macalimiin iyo shaqaale wajis anagu hataan u diidanayn waxay ahay shaqaalaha macalimiintu ishu kama taagna marnaba ishu kama yimaan macalimiinta laakiin wasaaradda mar kastaba doonaysa in laysku laado shaqaalaha iyo maxay ahayde iyo macalimiinta anaguna taanu taaganahay mar kasta waa taas in la saxo oo go-aanka aan qaadanayna waa kuu sheega waxaan kuuli waxaan ka saarnay liiskii kaleo macalimiinta hala siidaayo go-aan weyaan ahay shaqaalaha in la saxo oo macalimiinta gobollada joogiyo degmooyinka joogana priority la siiyana boqolkiiba boqol wey naga go-antay waanan samaynaynaa tallaabadaas taas go-aan fiican weyaan iyadoo macalimiin iskuulo bilaa ay jiraan bilaa iskuulo bilaa macalimiina oo anagu sarada waxbarashada liiskiina waxa afar macalin ba afar kuli soo qoray sagaal iskuuloo bilaa macalimiin inuu jira taa waad ku saxsita anagoon idku kala taaganaha inaad tiraahdo shaqaalaaaaaaliina loo baahan yahay kol haddii aad ogaateen in dad shaqaalaha lagu soo dhex daray awood waxaan aaminsanahay adu leedahay haduu liiskiidi soo gaadhay ad wixii shaqaalaha ay taarinka kale bu doonaya kusoo gogoweyn aad iyo aad doorsamaysat waqti badan ayuu qaadanaya inagu faraxsanna waka ka wada baha wixii buuq ee fartaagtaagana waad ka saaraysaa aad bad maalinta arrinka daabacadaha waxyaabaha hay-addu daabacato ma jiraa kontaraad gaaro oo aad shirkad shirkadaabacadaha ka mida heshiis kula gashee kontaraaga inay ii daabacdo wixii agaba buugaag magsiino ee waxa weeye hay-addu baahanta kontaraag aad gasheen oo hay-adad la gasheen ma jirta sababtan uga galnayn ku sheegeen waxaa jiray markii anigu hay-adda yimid waxay afar badan oo isdhex yaacay marka badankana mashruucan dib habaynta shaqaalaha ayuu ka yimaadaa marka mashruucaasina dad khubraa maamula oo runtii u madax bannaan meelo fara badan marka detailka madbacadda haddaad gashay dee ugu badnaa kuwa kontraagada la galnay specifically process buu maray marka processku maray markaa waxaa la sameeyey saddex area marka la qiimeynay quotations baa la sameeyey qarsoon oo inta la yidhi waxa loo diray liis waagboon ubaahannahay banaraan ubaahannahay listigaraan ubaahannahay maxay baan ubaahannahay maxay waa la diray marka la diray markaa inay soo price karayaanoo dee comiliyadu ay keenaan pricing kadibna sample ay soo daabacaan marka magazin anagu aan ahay shaqaalo ay soo saartana sambalkiina la keeno oo markaa ku lamaan quotationkii waxna guddiba markaa toddoba xubnood oo aan magacaabay oo la magacaabay baa jiro oo runtii iyagu hawshaas geliya marka guddidaas waxay iskugu jireen mashruuca dadkan khubrada jooga iyo maxay ahaydeen iyo hay-ada shaqaalaha agaasimayaasheeda iyadoo from ban projectorka lagu qabtay marka saddex eriya markaa la eegayy pricingka waa la eegayy oo dee comunidi baa soo xarisdaarta la sheegay comunidi lama dhowr comuni bay ahaayen pricingkii baa la eegay qualitygii baa la eegay waxaa la eegay maxay ahaydeen reliabilitygii iyo maxay ahaydeen brocesskii saddexdii brocess ee ay martayba guddidu way saxeexeen markii ugu dambeysay oo scoring bay samaynaya anugu maan lahayn laakiin iyaga ayaa qiimeynaya oo dee scoring siinaya scoringka ay siinayaan labadan marka laga tago magasinka qofku markuu akhriyo designka score qorsoon buu siinaya laakiin pricingka dee iyagaa soo qortay bada oo dee guddidaa soo qaaday oo wuu xidhnaa dabeetana waa la furay meeshaana lagu horfuray oo nugul ilaahayo cid aragtayna aanay jirin meeshaa lagu furay guddi bay ahaayeenna anu aan jeergareynayo oon weliba ku ilaalinayay oo kitaab la ku marnay wax badan lahayna inaan la eego dabeetana combinyadii way kala tegeen marka aad iyo aad badmasa